الله حسد والله دافعي وقتك يا غدا ما زي استاد برجس وقتك وسفري سنة لها لقاري هنا عشرك اسكود يا رواية والله العظيم وقتك يا دافعي لابتوب كيك انا قبصد واي هادو سفري است والله عشرك اول دايما باك قاري انا هاد اللي قبصد واي والله عشرك جوغا تايم كي British online aan ku wax baran lahaa ilaahu khair ku sii macna British wallahi waan aga duceysto wallahi online af ingiriis ku baro waad aadi ma waa ka qayli wallahi billahi waan aga duceysto macna aab maxaa waayeen kastaa laptop ku mashquulsan tahay allah macnaha iskoolad aadan moogta adinka aniga intan ku barta aya macalinka Cabdirasaaq British online aa macalinka aya ahay waa qasa anu beertay iska fadhiyaan inta aan wax ka baranaa ka war masha Allah aa kana sabuuradii wax baa waa ii taala macalinka ay hor joogo ha ya abel waab mar dhaw aan ingiriiska daadsaday arkay fiyaan oo fiir maash ala una fude abo hadda igiday dhicuna sima laptop aad haystaa beerta dhaxfiraa leef english u burno english aad daadinaa ma idoo saaba mar dhawaan ku dhaana macalin ku noqonaa wa arki doonta wallahi ma sha Allah macalin british aniga aan ku taaga macalin british wax barasho inta ilmo oo soo wax baray macallimiin ay marayaan haddana wali wuxuu u sii taagan yahay in bulsho weynta Soomaaliyeed oo wax baro wali ba si online ah wax ku baro Cabdirasaaq British online degdeg ku baro luqadda Ingiriiska yaa ku fududeeyay Ilaahay ka soo kooyay ku fududeeyay ma taqaanaa maana Cabdirasaaq ku fududeeyay maana Cabdirasaaq British haddaba hamoogaani wax barasho tayaysanana meesha ka baranaysa insha Allah.